munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd madal lagu shaacinayay waqtiga la qaban doono xafladda caleemasaarka boqorka beelaha dega gobollada Togdheer, Saraar iyo gobolka Buhoodle. Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni Jaamac Xiise madasha lagu shaacinayay caleemasaarka boqor Jaamac Xiise ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal waxgarada ganacsato haween maayirkii hore ee Burco Maxamed Muraade iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Cuqaal waxgarada iyo maayirkii hore ee Burco oo munaasibadda ka hadlay ayaa sheegay in la caleemasaari doono boqor Jaamac Xiise 5-7 ee sanadkan 2022-ka. Halka waxaanu shaacinaynaa annagoo ah beeraha Solomadow, boqorkii guud ee Solomadow, boqorka Sheikh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni oo ku magacdheer Jaamac Xiise, kaasaanu saaka shaacinaynaa markaa inaga gudooma. Waxaana haddii Ilaahay ka dhigo aanu lagu caanashubayaa haddii Alla ka dhigo 7-8 boqorkii guud ee beelaha Solomadow oo ah nin aanu ku soo xulay karti, aqoon, diin, wax badanna ka tari kara duruufaha ku xeeran deegaanka, waa Sheikh Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni. Jaamac Xiise ma aha nin ku cusub dhaqanka, wuxuu ka soo jeedaa qoys weligiiba golaha dhaqanka ee Solomadow u ahaa qayb ka ahaa, qayb labadhabar ka ahaa. Waa qoyska reer Buuni buu ka soo jeedaa. Waa nin dhaqanka ku dhashay oo magaraasha ku soo barbaaray oo awowayaashii iyo adeeradiiba ka soo gaadhay. Waxaan halkan maanta aynu isugu nimi inaynu boqorka beelaha Solomadow halkan ku shaacinno, haddaan cuqaasha Solomadow nahayna aanu xilka loo doortay kula shaqayno. Jaamac Xiise waxaanu ku soo doorannay waa nin dulqaad leh oo deeq leh oo diin leh. Waa boqorka aanu kolo keennay ee Solomadow aanu ka soo xulay, baanu golaha keennay oo aanu u keennay habar jeclo iyo Soomaali layn oo dhan aanu usoo golo keennay, usoo golo fadhiisay. Dee waa laga migiidoodoo ma raldayaci maayo, dhalkii laga bara midig buu fuleeya. Halka waxaanu ku shaacinaynaa boqorkii boqorradaanu ku shaacinaynaa ahna caalimkii beelaha bariga Jaamac Xiise, boqor Jaamac Xiise oo boqorkii boqorrada Soomaalilana. Ilaahu waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaanu idinku leenahay boqorkaas baanu isku soo raacnay oo aanu soo sharaxnay, idinkuna waa naga guddoomaysaan, waana nala soconaysaan madasha iyo wixii dambena waa la soo sheegi doonaa. Waa nin lasoo xulay oo dee aada u shiraban oo la ogyahay, dadka halkan joogana ogyihiin. Waxaan meesha aynu u nimina waxa weeye shaacintaas oo ah boqorka guud ee Solomadow oo aynu halkan ku shaacinayno, haddii Ilaahay ka dhigana aynu ku caanashubi doonno 7-8. Reer Buuni iyo iskuma cusba dhaqanku ee halkii horunbaa sare looga guuray ee boqor soo dhowo marka hore. Boqorka Ilaahay waxaanu ka baryayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhiga mid anfaca diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba. Boqorka waanu soo xulay, dhinac walba waanu ka soo xulay, dhinac kastana waanu ka soo xulay, anigana gaar ahaan waaba aftigaydee. Marka waxaan leenahay nala qaata tolow xigaalow, nala qaata iyo waa nin shiraban, waa wadaad. Xilka aanu ku shaacinayno waxaanu leenahay Ilaahay kugu asuuro Jaamacow. Boqor Jaamac Yuusuf Cabdi Buuni barkadda faahiye, kaas ayaanu shaacinaynaa haba jecelna waxaanu leenahay. Dee waanu soo dooranaye oo waanu xulanaye idinna nala doorta. Boqorka waxaa loo doortay ummadda nabadaynteeda, isu soo jiidkeeda, isu soo dhoweynteeda ayaa horta boqorka loo doortay. Waa shaaciseen Jaamac Xiise, waanu idinla qaadanay, waana idinla soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii boqor hanaan leeyahay iyo haybad lagu dhaato, alleelee baraa soo helay oo waana la hubaaye, hareeraha ka raaco la jira hawli waa badani. Nin mas-uula weeye boqorku, qurbajoog iyo qurbajoogba markaa waa nin laga doortay weeye, waa boqor laga doortay, waana in lala shaqeeyaa. Boqorka waanu ku caanashubaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa idinla dooranaynaa. Muddada iyo madasha aa sheegteen waanu idinka qaadnay, waanan idinka ajiibnay, waynaynu isugu imanaynaa insha allahu tacaala. Boqorka la doortayna Ilaahay ka dhigo mid isaguna
isafaaw diintiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa iyo eelkiisa intaba afaa la ka dhigo wadashin haban ninka loo keentay solomado way uu saxan yahay boqorka guud ee beelaha solomado jaamac yusuf abdi booni waxaanu leenahay soo dhawow waa idin la qaadanay waana soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa waa taageeraynaa waa gacan siinaynaa laakiin jamcii sidii yaqaan waa yaqaan waa idin ducaynaya waa islaamaya khayr maan idin rajaynaya ilaahan oo idin badeeya horta anagu taraag baanu lahayn aniga iyo ragga halkan ila fadhiya waxaanu ku soconnay laascaanood hargeysana waanu ka nimi markii aanu maqalay nasiib wanaag waxaanu kulannay jaamac baanu kulannay horena hargeysaanu isugu aragna oo ii sheegay arrintaasu inay jirto marka kama tegi karayn waayo dee habaryartay baa boqorad noqonaysaa markaan inta kaleba iskaga tag walaaladayna waxay noqonayaan ilmo boqor midaan laga maqnaan kara maaha waa nin shiikha oo dee macalin ah anagu magaalada wada deganay boqorka magaalada wada deganay wuxuu ka mid yahay idinkoon caleema saarin ayaanu annagoo habal jeclada ahayn beel ahaan degan casbadda uk ayuu noo ahaa annaga ahayn boqor iyo wax ka sarreeyo waa nin ummaddoo dhan mateli karay jaamaciis waa nin ummaddoo dhan mateli karay muddo afartan sannadooda baanu annagu saaxiibna waxaan ku aqaanaa cadaalad iyo ragnimo iyo aqoon iyo waxgarashaan ku aqaana ilaahay u sii siyaadiyo ugu dambayn boqor jaamaxiis oo munaasibadda soo gabagabeeyey ayaa u mahadnaqay beesha maanta ku dhawaaqday inay u caleemo saarayso boqorka ay timaadeen iyo xilka ay saarteen ilaahay subxaanahu watacaala ha ii fududeeya ii duceeya waxa aan insha allahu tacaala ilaahay ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa waxa la iga rajaynaya in layga helo ilaahay waan ka baryay reerka ay soo doortayna waxa aan ku dadaalayaa ilaahayna la kaashanaya ragga waxgaradka iyo dumarka waxgaradka iyo aqoonyahankana la kaashan doonaa inaan midnimadooda ka shaqeeyo ilaahay idinkiisa insha allahu tacaala waxaynu ku jirnaa xilli kaleele raxmaadka ilaahay haynoo shubo subxaanahu watacaala madal khayr qaba allah inoo shubo cudurrada iyo imtixaanada soconaya allah inaga badbaadiyo ayaan leh cabdulaahi jaamac c b a t v magaalada burco